Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan idinka tuso mobileka telefoonka sida suqdoon aad markaad soo gasho mobilkaaga sidan oo kalea kuu muuqanaysa. Kadibna meeshan baynu furaynaa dashboardka saddexdii xariiqood baynu furaynaa. Saddexdii xariiqood ayaynu furaynaa markan. Waxa soo dhacaynu eegaynaa marka. Saddexdii xariiqood waa aniga taabtay. Kadibna waxaan tegayaa meesha affiliate link ay ku qoran tahay. Halkaas bartaa affiliate link ay ku qoran tahay baan tegayaa, waan taabanayaa. Affiliate-kii ayaa markaas soo baxay. Ka ugu sarreeya weeyaan affiliate linkigu. Dhinacana haddaan doono u durki karaa, dhinacana u yar jiidi kartaa. Affiliate linkigaasi baad koobigaas ku dhifanaysaa. Markaasaad qofka raba inuu soo galo baad sidoo kale WhatsApp-kaagaad ku base garaynaysaa, WhatsApp-kaagaad ku ridanaysaa, ama waxaad ku ridanaysaa TikTok-kaaga profile-ka ayaad saaranaysaa. Kabacdina qofkii ka soo gala waxaad heli doontaa 50% haddii uusan ka laaban 3 casho gudahood. Marka waa sidaas weeyaan. Marka waa kaa sare weeyaan. Linki labaad baa jira oo dukaanka ku geynaya. Waa kan bluega ah ee dambe weeyaan. Kaa bluega ah ee dambe weeyaan isaguna. Ama kan laftiisa ayaa dukaanka ku geynaya. Kanna wuxuu ku geynayaa xagga kale subscription-ku ku geynaya. Marka kan baa laakiin waxaa ku qoran inuu yahay kii ku geynayay affiliate linkiga waa ku qoran tahay, waa ta halkaa ku qoran affiliate link. Kan baa la yidhahdaa affiliate link. Kanna waxaa la yidhahdaa referral link. Marka hadduu qofku kan ka soo galo si automatic baad u helaysaa oo uu click siiyo markaad u dirto. Kan hadduu ka soo galo way dhici kartaa inaad hesho, wayna dhici kartaa inaad weydo. Laakiin haddaad weydo qofka emailkiisii baad ii soo qoraysaa. Emailkiisi markaad ii soo qorto ayaa markaasi anigu labadii email baan isu raadinayaa. Kaagii sellerka ahaa oo iibiyey subscription-ka ama kirada website-ka iibiyey, iyo kii qofka iibsaday ee $24 bixiyey. Labadii baan isu raadinayaa, dabadeedna waan kuugu soo darayaa. $12 waxay ka muuqan doontaa markaa wallet-kaaga. Wallet-ku xaguu ku yaalaa? Waynu eegaynaa. Dashboard-ka ayaynu tegaynaa. Halkan baynu taabanaynaa, bartaasaynu taabanaynaa. Dashboard-kii baynu aadnay. Kadibna hoos baynu u soo dejinnay. Saddexdii xariiqood baynu tegaynaa si aynu wallet-kaagii u aragno. Waayahay. Saddexdii xariiqood baan imid. Wallet-kaagii waa kan markaa. Wallet-kaagii waa kan. Waad ku dhifanaysaa wallet-kaaga. Kayga oo kale waa kan. 0 baa igu qoran. Hal qofna ma keenin. Halkaasaa markaa 0 baa lacag kuu noqonaysaa. Waayahay. Markaad u baahato ayaad ii soo sheegaysaa, waan kuu soo shubayaa lacagtaada haddii Ilaahay idmo. Dadkana waxaan ka codsanayaa inay samaystaan Salaam Somali Bank. Bangiga Salaama inay samaystaan si aan khidmadba laynooga qaadan. Sababtoo ah dadka Soomaaliya jooga lacagaha ku bixinaya Salaama Bank-kaygay ku shubayaan. Qofkii Salaama Bank ku shuba way sahlanaanaysaa in qof kale oo Salaama Bank haysta markaa loo soo diro, khidmadduna 0 bay noqonaysaa. Intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan aadayaa haddana halkii saddexdii baan aadayaa saddexdaas xariiqood baan aadayaa. Saddexdii xariiqood baan aaday. Dashboard-ka qaybihiisii baa ii timid. Halkan waxaa soo gelaya halkan waxaa soo gelaya ii karo halkan
waxaas imaanaya kor baad u qaadaysaa CJ importer ka alaabta laga soo gelinaya waa kaa markaad kaa ku dhufato kaas baan ku dhufanayaa kaas markaan ku dhufto halkii alaabta aad ka soo gelinaysa baad imanaysaa meeshii alaabta aad ka soo gelinaysa baad imanaysaa moobilkii baad toos usii raacaysaa haddaad doonto halkan aad ku qoraysaa alaabta noocaad doonayso haddii kalena aadan qorinna alaabooyinkan oo kale baad badhankaa weyn baa laga soo gelinaya qiimihiisii iyo nooligiisiiba wuu wataa qiimihiisii iyo nooligiisii iyo faa'iidadii intaba wuu kuu wataa waa kuwa halkaa ku qoran kadibna waa sidaas wixii aad doonayso badhankaa weyn baad ka soo gelinaysaa badhanka waa wada aragteen wabilaahi tawfiiq halkanna haddaba waxaad ka soo gelinaysaa waa maxay halkan waxaad ka soo gelinaysaa kalarka iyo sizeka marka lagu dhufto u fiirso halka ugu sarreysa hadda u fiirso maxaa ku qoran baraka shop waa dukaanka anigu aan samaystay kabacdina baraka shop isagu markuu kuugu jiro badhanka weyn shaygii aad markaa ku taabato badhankaa weyn shaygii aad ku taabato xagga sarena baraka shop kuugu qoran tahay wuu kuu soo gelayaa dhag baad ku siinaysaa wuu kuu soo gelayaa okay kalaradii iyo midabadii iyo wixii baad rabtaa kanaad ku dhufanaysaa ay ku qorantay color and size baad ku dhufanaysaa kadibna sidan baa dhacaysa color and size markaad ku dhufato shaashadda noocan ah baa kuu soo baxaysa markay shaashaddaasi kuu soo baxdo ayaa dabadeedna hoos sii aadaysaa hoos markaad sii aaddo ayaad midabadeedii kale oo dhammi waa kuwan ma garanaysaa haddii shaygu uu dhar yahay sayskiisii baad halkan ka dooranaysaa dabadeedna adh baad odhanaysaa hadduu kaba yahay maxaan ku idhaahdaa isagana saasoo kale kabacdi badhanka greenka ah ee weyn baad odhanaysaa soo wada geli kaasaad ku dhufanaysaa badhanka greenka ah ee weyn baad ku dhufanaysaa dabadeedna shaygii hore kuugu soo galay kalaradiisii ayaa kuu soo gelaya midabadiisii baa kuu soo gelaya waxaan filayaa intaasu inay ku filan tahay in maxaan ku idhaahdaa waxaanan idinka codsanayaa inaydaan soo gelin alaab culus inaydaan soo gelin alaabka dharka faashinka qalabka yaryara electroniga ah waxaasoo dhan inaad soo gelisaan wabilaahi tawfiiq sala allahuma calaa nabiyina maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin subxaana rabbika rabbi alcizati ama yasifuun wasalaamun cala almursaliin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin